waxaan ugu dambeyntii leeyahay guddidu waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro liiska kaman dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashada loogu gudbayo xisbiyada qaranka. Si rasmi ah noogu soo gabagaboobay kormeer muddo ku dhow 2 week aanu ku maraynay gobollada dalka oo dhan. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku soo gabagabeeyey kormeerka ururada siyaasadda ee gobollada dalka Soomaaliland. Kormeerkani oo ay guddidu waday muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa ka warbixiyay guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu goorta ay ku dhawaaqayaan natiijada ururada ka soo gudbay wareegani. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii Oktoobar 2022, si rasmi ah noogu soo gabagaboobay kormeer muddo ku dhow 2 week aanu ku maraynay gobollada dalka oo dhan oo aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex ku xijinay, Saaxil, Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolkan maanta aanu joogno ee aanu ku soo gabagabeynay ee Sool degmadan Laascaanood. Muddadaas oo aanu wadnay hawshii diiwaangelinta ururada siyaasadda qaybaheedii ugu dambeeyey ee lagu kala saarayey ururada siyaasadda si ay ugu gudbaan inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo in la soo saaro 3 xisbi qaran ee dalkan noqon lahaa 10 sano ee soo socda, ciddii hagi lahayd siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee qarankan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay oo noo suurageliyey inay si nabad ah iyo sidii aan ugu talagalay ay noogu soo gabagabowdo kormeerkan 2 toddobaad socday. Mar labaadka waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaas socodsiinteeda oo ay ugu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo amniga iyo maalgelinta labadaba lahayd. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee 14-ka ah oo muujiyey sida ay u doonayaan, ee ay ugu xamaasadaysan yihiin, ee ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan geeddi-socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabkii kala duwanaa, heer kasta oo uu lahaa, ee gobollada dalka oo iyaguna dhiirigelin iyo garab istaag iyo inay qayb ka ahaadaan shaqada aanu qabanayno, intaba kaga hawlgalay kormeerka aanu ku jiray muddada 2 wiik ku dhow. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa dhammaan xubnihii guddoomiyaashii gobollada, maayaradii degmooyinkii aanu tagnay, taliyayaashii ciidamada booliska, taliyayaashii ciidamada qaranka, taliyayaashii ciidamada kale ee asluubta iyo intii kale ee nala shaqaynaysay oo dhan, ee amniga nagala shaqaynaysay, ee nagala shaqaynaysay nidaaminta goobaha. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa iyana xubnihii wafdiga oo kala duwanaa, komishankii, saraakiishii kale, xafiiska nagala socotay, qoladii amniga ee xarunta guddida naga soo raacday ee aanu ilaa maalinta wada shaqaynaynay oo iyadoo ahayd shaqo adag oo habeen iyo maalin la soconay. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay guddidu waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro liiska kaman dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashada loogu gudbayo xisbiyada qaranka. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Sool, degmadan Laascaanood, oo iyagu si weyn noogala shaqeeyey 2 cashiimka aanu joognay in hawshan hirgasho, iyadoo aad maqlayseen dad dana kastaba lahaadeen kala duwan oo isku dayayey in dadka Sool looga faa'iidaysto inaanay ka qaybgelin doorashooyinka iyo arrinta dimuqraadiyadda. Reer Laascaanood waxaan leeyahay god baa tihiin, dad wax gale baa tihiin, dad wax gartay baa tihiin. Sida aad noola shaqayseen ayaan Ilaahay idinka baryaynaa, idinkana inuu jasaa igeeda idin siiyo. Maxamed Axmed Cabdillaahi, Maxamed Xudayfi.
تلفزيون كسي بي اي هرقيسا.